bisinku okay waxa way inaad xiratid like waalidinta dharkooda inta noloshaada ka dhiman assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh youtube jalaalka daawanaysan wa king ayda hey welcome back my family waxa ka cusana meesha aad tahay markuu guris asafaqto inaad subscribe la saar aad iyo aad maasta insha Allah la boqol kun hey kamii soo tim ayda marnaba noos dhameen tiradaada maasteen ee awada kiniga way soo arkoosin ee hagaajinta xamlana muqaalka uuri like may muqaalka saddex muqaal wa I think raakiliga soo fadhiistay kanaki saddex aad way marka awada muqaalkan wuxuu kusabsayaa ee sawo ogtiin maalmaha waxa wada ee barnaamij la yiraahdo midka door bidayda am kalmadkee qaadalay like la waxa kusoo sameeyay acid PUBG awada ber 3 ani adinka wa ee marka websaadkan like description ka soo dhigi doona adin laftirka wa ciyaari karto marka waxa waay laba choice oo luusina labadan midkeed doorbid leed midkeed qabsa leed ama kala midkeed qaada leed aan fahantay marka toos ugu gudagaleena waa isla arki doona waxa laga yaabaa aniga adina isku fikir doona qono ama ina kala fikir doona fahantay marka toos aad ugu galeena dhameen tiro meesitiin okay ee waxaan door maan tan soo saar doona dhameen tiro meesitiin okay mid ugu horeeyo waxa waay would you rather midkeed doorbid leed inaad dugu la noqotid iyo inaad dukhon aan noqotid ani ahaan midka doorbida lahaa inaad dugu la noqdo amina dukhon aan noqdo labadooda haddaad dugu la noqotid wax maqlays oo wax laga sheego kullu maqlays haddaad dukhon aan noqotid dukhon soo saxa mar walba shilan faan okay ana ahaan waxaad door lahaa inaad dugu ka noqdo cause dukhonnimo ugu jir faatid anad maxaad doortay mar walba dhagoonnimada koos waxa waay wax laga sheegay waxba ka galaad like taada ku cad wax lagu fensi waa qaadanay wax kale waa ka tagay okay su'aasha labaad okay will you rather midka doorbida lahayd inaad raah aan noqoto ama inaad aan noqoto duuli midka doorbida lahayd inaad raah aan noqotid ama inaad duuli aan noqotid labadooda laba xayawaan waa midka fiican horta duuli khair male rakaas ka garo maalo bias ka galay doon ugu jiri okay aad midka door la isbaro committee ku soo qor mar walba asaan u sii wado like hal xabla baxa ama hal xabla door okay anaan waxa doortay raka okay mid sadexaad okay would you rather midka door bilay door ko inaa ku socotid like dhul kulul amina aa ku socotid like shumacay oo mudaca leh okay midka door bilay yani laakiin dhul yaa ku socon kara caadi ugu maay laakiin naftirki subaxna uu ku dhalaala ha midka doorbida la ani waxa doorbida lahay waxa koos kan mudac waan faad caadi ku gala gudaha toos ugu gala kan naftirki soo goola laakiin ahaan mid doora dali dhila waxa doora la dhush ana like juice kigu adana juice ka comment dib soo qor okay midan waxa ku leedahay milyuraad midka doorbida inaad lagu qaybi Antarctica. Antarctica waxaa la dhahaa meesha ugu qabow adduunka. Geeskiis Antarctica. I mean I like ugu socota Sahara. Aad lagu qaybi. Laakiin labadooda mid door karma inaad mid qabow isku qaybisid amina Sahara isku qaybisid kuleelkiis. Kuleel mid tirgisay. Labadooda ma kala door karo kuleel iyo qabow ba. Laakiin qabowga badan nuuq istaajina. Kuleelka aad doortaa ani. Yes. Kuleelka aad doortay I'm okay. Waasi soconayna. Okay. Would you rather midka doorbidaa to be apple work animals? Okay. Tan waxa waay midka doorbida lahayd inaad like la hadashid xayawaanada dhamaan adduunka joogan. Ama kale inaad la hadashid ama kale waxa waay inaad ku hadashid luqada caalamka oo dhan. Okay. Aniga xayawaan la hadlo ama luqada caalamka oo dhan aan ku hadlo. hayron cause ina luqada caalamka dad aan barto dadka dhan aan la wada hadlo cause xayawaan mar walba masakiin waay laakiin binaadiga asal qmisiin ma ma waday aan waxa doortay ina barto like i mean aku hadlo luqada caalamka dad ina barto yes suasha waxa waay would you rather midka doorbida lahayd to be stuck in broken elevator or be stuck in broken sky lift midka doorbida lahayd ina elevator aniga elevator aanu Soomaali barka joogno waxa dhana wish faantay abdabaq laay murgi jira jira korayna wish ka raacayna awla dhana laakiin ta lift amal ala dhana faantay laakiin Soomaali barka joogu dadka qaar inta ugu badan wish ee dhana inoo wish ku waxaanibno am like sky lift waxa la baalada train oo
like magaalada magaal camal aad isu fariisid kaasa la dhaha aad magaca u taqaanid commentii ku soo qor inuu kaas kugu xanimno aniga arag anoo joog inuu wax igu xanibo ma jecay koobde laakiin aniga waxa dooro lahay inuu elevator igu xirmo cause waa laga soo gaaraadi bagambalalka riixa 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 kadib waa lagu imaana bir aan lagu jabiyaa diil raay aad isagu subaxda ugu soo baxay okay waa sii soconayna buriyuraha mid ka doorbidi lahayd I have no noise, I have no ears. Bisiko! In had they land and hollow, I'm clean as sun land and hollow. Labo don't love me so no share no way. Like him, it can't door be the letter. And I'm hard door be the lie. In had they land and hollow. Cause suck with you, probably so. Sun land, I know when fed, the hand moody critted like him. The wool, I'm a land at that. I was a miscarta, you got artificial. Son of things was a miscarta like him, and I'm like. Ina dagaa wiya door la okay waxa jis aan taxi garna san la wadeena maanta oo dhan okay midan how would you rather only wear your parents clothes for the rest of your life wear your son's favorite outfit for the rest of your life bisinko okay waxa way inaad xiratid like waalidinta dharkooda inta noloshaada ka dhiman ama kale inaad xiratid like adiga dharka favorite ku ah oo mar walba aad jeceshahay like dad raised mar walba aad mida qas ku imaan mar walba aad jeceshahay inaad xiratid ina midkaas aad xiratid ama kale waalidinta dharkooda inaad xiratid oo aan ka dhiman ani ahaan like hal xad buu taagnaa karab fanta like aad door lahay ha mina dharka waalidinta aan mar walba xiratid koskan hal favorite like laba xabsi dhaxba lagu noqdo laba xabsi dhaxba inta cimriga ka dhiman oo ku noolaa kara hanu way ana waxa door lahay arko waalidintina inta cimriga ka dhiman wax badan haystaan mar walba isku bedel camalno laakiin kan laba xab mug taagnaa kari waa idin ku cunaan fanta kos laba xab maalin kasta mug taagnaa karo okay tan waxa ku leedahay would you rather lose your ability to read lose ability to speak in a way sit like bakhrintin sawax u qisnaa aad ku khasaartaa ama kale in a way sit like say awareness لكن هو حل أم هو هاي لاي أنا هذا اللي عمل أوي ست أم كله وحفان أم كله وحأخرس عمل أوي ست نورتو الدويد ها أقدر إن هذا الأوي ست كوز مهم ما أمره بنا وحأخرس فان مرمر مهم ويت هاي لكن هذا هذا الكي وحنا ربع داوي ست معاكروا كهلا أنا حدور لكن هنا وحأخرس أوي فان كوز هذا الك مهم واي online aan la karo okay jaasho waxa kuleedahay wariyada mid ka doortay bed like suuqa inta badan gabdhaha waan fanta aad mid ka doortay leed inaa qolkaaga konton habashimee ee 5 daqiiqo inaa ku jirto qolkaas oo 5 konton habashimee ku jirtaa 5 daqiiqo ku jiree ama kale inaa qolkaaga ku jirto konton caaro muddo 5 minit caaro hadda mid madowdo mid oo masakiif derbi ku socday أنا هوا حد دور الله هاي إسبار عرعر بعيا الزبطة شني قل كوجرتو إيه هذا كله جا بس إنكو بيرك كغراء يعني بيكو غنيني أنا هوا حد دور الله إن عرعر هذا دور عرعر نفترك يسون ومد مدودة لكن أنا عرعر دور الله أوكي يسون ما هذا الله سو هاي إنفنتين marka inta badan asii step view leeyahay step badan marka aad gudubto amal step kale ku sii gudbina marka aad sii step kale ku sii gudbina fanta like halaas waad noqoto la galay marka mana jecel inaan muqaalka ku dheerado fanta like muqaalka sayo aragta hada soo badanayo dhan commenting fikradaada la wadaagay dhamaantii gaas wanaa sii fanta marka yeah I know balane muqaalka inshaallah sidoo siyo nabad kaliya bye bye